gabar miskiina videogeedana ma iibsada, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsada? Arif, arigu nambarkaaga maantana soo gaaray, ilaa listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan video aa ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suul, fahmaysaa? Sidaas bay horta qorshahaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqan uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay waa arrin kale, hadday garoob tahay oo maarkino ama hal cunug ama la cunug dhashay oo maarkino jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii baraado ilaa 150 ilaa 250. Laakiin haddii gabadha bigra tahay, qaar bigraha jiro yaryar oo iskuulla dhigto, jaacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka telefoonadoodii qoraan iyo meesha ay joogaan, xataa hoteello qaar ka mid a Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo daaragti ugu xiriin qaarkood, xataa hadduu qofka Muqdisho jooga dalabkiisa dalbado, Muqdisho hoteel loogu geynayo. Codkaas aad maqlayso waa mid ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid a ee sababta u ah in gabdho Soomaaliyeed maalin kasta laga ilmeysiiyo, oo ay ugu dambeysay gabadha hadda la hadalhaayo ee xalay muuqaalkeeda baraha bulshada, gaar ahaan weliba telegramka la soo dhigay oo nolosheedii hadda la leeyahay way adag tahay. Ninkan keligiis ma aha, ee waa koox aad u badan, waxayna ka ganacsadaan, haddii aad marka hore imooganeed hadda ogow, waxa ay ka ganacsadaan oo ay lacag ka sameeyaan muuqaaladan aad arkaysid ee adiga la yaabka iyo argagaxa kugu beera, iyagu waxay ka sameeyaan lacag.